hal nal ayaan daarayaa, nalka si u qurux badnaanayo ayaan rabaa inaa idin tuso. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركلة إسكسو نقود ونكسن ما أنت برامج كنو كدومي هاي برامج دي خوريت إياها إن آت هل كان كلاس عطان سيدي آت سيكوريتي غايغا سوشيال ميديا أو آت كسن لهيد أما أبليكيشن ندا أما سفتوير دا لإستعماله ما أنت وحو كساب سيني هاي قابكي آت موقال كايغا فيديو قاعد وقرحن لهيد أديكو استعمال عيو تليفون كهذا أصحابتي إذا قف كميت أحيالو حسوي ديي قابكا لوغا بحيو شعاع كجرو موقالكا يو qaabka lagu hortago marka koowaad wax u baahan tahay tripod ama tripod ku qabto moobilka moobilkaaga inuu san dhaqan haaqin dharka aad xiranaysid iyo meesha aad ku duubaysidna waa in aad kala garataa hadii darbiyada kugu hareeraysan dhan ay yihiin kalara kala duwan inta buluug inta jaala inta cagaar hadii yihiin muuqaalkaaga wuxuu noqon doonaa muuqaal aad u qaab daran kadibna shucaac badan leh sababtoo ah kalarada qaarkood iftiinka waa u diidaya iftiinka aad isticmaalaysid ama lightinka aad isticmaalaysid juusan noqonin kuwa faaraha loo yaqaano faaraha waxaa loogu talagalay habeenkii in lagu dhiso jidadka laamiyada lagu saaro oo markii la dhisaayo ama guryaha la dhisaayo kaleeto ayaa loogu talagalay in la isticmaalo sababtoo waa gaduud ama markii uu traffic light uu halaabo kaleeto ama laamiyada ay nalka halaabaan ayaa la soo dhigaa waxaa isticmaashaa nal lagu magacaabo artificial lightka loogu talagalay filimaanta in lagu suubiyo waxa uu leeyahay noocyo kala duwan maalintii kalarkeeda habeenkii kalarkiisa haddii daruur ay jirto haddii maalin qorax ay tahay intaba waa geysan kartaa markii aad rabtid muhiimadda markaa wax duubaysid ama muuqaal duubaysid waxa ugu muhiimsan subjectiga in uu lighting u helo subjectiga yaa waay subjectiga waa adiga qofka bil'aadanka ah subjecti waay markii aad wax aad duubaysid oo qof bil'aadan uusan ahayn ama xayawaan uu yahay ama shay aad duubaysid asigana waxa lagu magacaabaa subjecti waay muhiimadda koowaad waxaan siinaa subjectiga inuu lighting helo soo ku heli kara lighting marka ma ku dheeraanayna ama sharaxaada gooni ama siinayno kaamirooyinka iyo qaabka uu shaqeeyo sababtoo ah dadka intooda ugu badan mobile ay isticmaalaan subjectiga lightingka laba lighting aad jirto mid ka imaada gadaalka imaado iyo mid hore ka imaado iyo mid kor ka imaado maanta waxaad yar saaraynaa midda gadaalka imaado iyo midka hore ka imaado okay ani hadda u jeedin gadaashayda waxa ka imaanayo natural light ama ki ilaahay sameeyay oo iftiinka caadiga ah oo banaanka jira daaqada iyo albaabka ay furan iftiinka halkaas ayuu kasoo galaa midna laba nal ayaa horteeda ka baan labadaas toos igu ma aadaan dibka ay keenayaan markii toos la isku soo aadiyna gadaal dambe ayaan ka sheegi doonaa darbiga ayuu ku aadan yihiin darbiga iftiinka ku dhaco ayaa ii soo galaa sababta aan ugu dan leeyahay inaad darbiga ku dhufto mataqaana iftiinka kadibna uu soo galo waxay tahay iftiin nadiif ayaa ii imaanayo oo aniga haddii okyaalo aan wato ama waxyaabo aan wato lagama dhex arkaayo indhahayga aniga haddaa aad fiirisid tiktokiga daa gashid ama muuqaaladeeda kale daa dhex gashid ma arkaysid okyaalahayga oo mataqaana laga dhex arkaayo nalalka aan isticmaalayo dadka soomaalida inta ugu badanna waxay isticmaalaan nalalka ayaa indhaha laga arkaa sababtoo ah hal nal isku soo aadinaya markaasa inta waxaa arkaysaa oo bibirqaayo gabar waxaa arkaysaa inta umaleysa fiir in loogu dhuftay oo mataqaana ayadana inta ka bibirqayso dharkii uu mataqaana nuuc kale isku bedelay markaa fiirinaysid as leedahay waxaan maxaa lagu soo biyey kalaradii oo mataqaana dhirta cagaarneed oo nuuc kale laga dhigay shayga ama derbigana waa inaadan ku dhegin derbiga gadaashaada ka jiro waa in ugu yaraan laba mitir ama hal mitir ugu yaraan uu ku jiraa derbiga haddii uu iftiinka ku dhaco wuu soo celiyaa markuu soo celiyo kadib shucaac ayuu kugu furayaa dhegahaaga iyo waxaas dhan shucaac ayuu kugu furayaa iftiinkaas dambe iyo iftiinkan horeeto markii ani igu soo dhacaan separation ayay sameynayaan oo aniga waa kala baranahay oo macnaha gadaal dambe iyo hore qof walba uu dareemayaa in uu meel aan dhex taaganahay oo derbiga aanan ku dhegeyn qof walba ogyahay jawigan hadda waan ka bedelayaa jawi kaleta ayaa in tusaya iyo nuuc kaleta ayaan tusaya iyo siday u ekaanayso nalalka aydin sheegooyo aan isticmaalooyo waa kuwaana oo ah nalalkan dalada camal ah oo inta ii saaran ayagan derbiga ayay ku aadan yihiin igum aadano sida waxaad dareemaysaa iftiin inaan hadda aan ahayn sababtoo ah iftiin wejiga ka imaanaya malahan gidaashay dambe ayuu ka imaanaya waad dareemi kartaa video inuusan qurux badnayn markuu hal nal leh gadaashaada ka imaanayo oo wejiyaaga hore ka imaanayn waxba qiima ah ma yeelanayo haddii laakiin wejiyaaga loku imaanayo uu qurux badnaanaya laakiin derbiga aadan ku dhegnayn hadalkii sifaa u fahan nalka haddii oo hortaad ka imaanaya wejiyaaga ka imaanayo laakiin derbiga aadan ku dheganin muuqaalkaaga muuqaal qurux badan noqonaya laakiin haddii nalka wejigaa ka imaanaya laakiin derbiga aad ku dhegan tahay muuqaalkaaga hadhow markii aad iftiin yar aad ku dartid wuxuu noqon doonaa mid shucaac badan tusaaleyar ayaan tusaaya muuqaalka hadda wejigeega ayuu ka imaanayaa wuu qurux badan yahay muuqaalka hal mid kaleta ayaan ku daraya hadda gadaashayda dambe nalka ma daarno hal nal ayaan daarayaa
nalka soo u qurux badnaanayo ayaan rabaa inaan idin tuso. Hadda nal ayaan gadaal ka daaray, waa aragtay muuqaalka soo u qurux badan yahay. Gadaal nal qurux badan oo casaan ah ama guduud ama hurdi ah ka daaran, aniga nal ayaa wajiga iga hayo, laakiin toos iguma aadano, derbiga ayuu ku aadanyahay nalka, sida hore idin kugu sheegay. Ilaa hadda muuqaalka uu qurux badan yahay. Hadda waxaan sameynayaa marka midka ugu dambeeyey, nalkaas dhan waan demin doonaa, nalkaas oo waxaan tegi doonaa oo mataqaana albaab ka soo galaayo, waa isku aadin doonaa, marna waa ka soo jeesan doonaa. Markaas adiga ayaa go'aan gaari doontid qaabka hadda kadib aad u duwan doontid muuqaaladaada iyo in kaleeto. Inta aan meeshaas aan aadin kor, waxaan tusi doonaa markii aan isku aadiyo derbiga aan dhabarka saaro. Hadda derbiga ayaa dhabarka saaray. Hadhow markii aan mataqaana boost ama meesha oo lagu dhigtay gareemkan geeyo, aan iftiin ku daro, maxala dhahay derbiga wuxuu sameynayaa shucaac far badan ama iftiin badan ayuu sameynayaa, kadibna asdan waxaa ku furmaya waxyaabo dambas camal oo shucaac ah. Hadda isla sidoo kale taa sameynayaa, waa ka dhaqaaqayaa albaab kale u dhowaanayaa, kadib wax isbedela fiiri, nalkana ma bedela, wax ma bedela. Waxaan taaganahay albaabka hortiisa ayaan taaganahay, iftiinkii oo albaabka soo galaya ayaa wejiga iga hayo, muuqaalkaygii ilaa hadda waa nadiif, wax uu iska bedelay ma lahan. Nalalkana gadaal ay ka daaran yihiin labadaas nal oo mataqaanaa bukasyada sii jeeda waay iguma soo jeedaan. Marka waxaan sameynayaa hadda nalalka inaan deminayaa, kadibna wejigayga ayaa waxaan aadinayaa halkan ma aadinayay, waa iska soo horjeedinaa. Ila socod. Hadda nalalkii horteeda ka daarnaa dhan waa damiyey, gadaasheeda bis ayaa iftiinka imaanaya. Marka le male arkaya cid i arkeys oo ila abuurtay ma lahan, sababtoo ah wuxuu noqday asidan mugdi ayuu noqday. Marka sisas u dhicin, muuqaalka iftiinka horuu ka imaanayaan, kaamirada wareejinayaa, iftiinka horteeda ayaan geynayaa. Sa ujeediin hadda iftiinka horteeda ka imaanayaa, si fiicanna waa u ihayaa. Marka haddii aad rabtid in uu noqdo muuqaalkaaga muuqaal qurux badan, derbiyada aad ku dhegaysiin ama derbiga aad dhabarka saaraysiin iska daaya. Derbiga hadda wuxuu iga dheeryahay ilaa iyo 4 tilaab ilaa 5 tilaab ayuu iga dheeryahay derbiga. Laakiin haddaad derbiga marwalba aad dhabarka saartid, shucaaca wuu badanaa. Marka waxaan filayaa in aad fahantiin oo aad ka faa'iidaysatootiin insha Allah.